tobabar socon doona muddo hal bilo oo ay fulintiisa iska kaashadeen hay-adda UNFPA iyo maamulka isbitaalka laxyaad ee magaalada Burama ayaa loo qabtay dhakhaatiir ka kala timid gobollada awgad iyo Sanaa. Ujeeddada tobabarkan loo qabtay ayaa ahayd sidii daryeel degdeg ah loogu qaban lahaa hooyada iyo dhallaanka iyo sidii hoos loogu dhigi lahaa dhimashada hooyada iyo carruurta Soomaaliland. Furitaanka tobabarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka isbitaalka laxyaad ee magaalada Burama, agaasimaha isbitaalka Burama, mas-uuliyiin ka kala socotay jaamacadda Camuudiya, waliba saraakiilsa sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland, iyo sidoo kale xubno ka socday ururka kalkaaliyaasha caafimaadka iyo umulisooyinka Soomaaliland. Doctor Maxamed Xasan Dirir oo ah agaasimaha isbitaalka laxyaad ee magaalada Burama oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay ujeeddada tobabarkan looga leeyahay. Doctor Faadumo oo ka socotay wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo halkaasi ka hadashay ayaa kula dardaarantay ka qaybgalayaasha tobabarkan Professor Axmed Cabdilaahi Boqore iyo Professor Diiriye Maxamuud Jaama oo ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladoodi ka mid ahaa. Marka waa koorus runta muhiima, wuxuuna muhiim u yahay mowtahay waa waxaweye xanaanada hooyada iyo ilmaha yare dhashay sida maartay newborn care. Dunida waxaa lagu qiimeeyaa maaha daaraha la dhisto, maaha biliijyada la sameeyo, waxaa lagu qiimeeyaa intay tahay infantile mortality rate-ku, maternal mortality rate-ku intay tahay. Infant laba loo si kala qaaday, caruurta maata under 1 year iyo under 5 years, intay hoos u dhigeen intay tahay, taa umaa la odhan karaa waa development. Daaraan dhisiya presentisa development maaha. Waana wax aad ugu farxo programka sidana ee training-ka skills-kiina dhisaaya idinka, laana enough knowledge imika waa soo qaadateen, laakiin haddana still dhakhtarku until the day aad dhimanaysiin you will keep reading and you will keep learning. Marka as a supervisor of minister of health-ka waxaan idinka codsanayaa idinka in you take this training very seriously. It is 1 month weyaan, laakiin haddana it is quite enough in a focus garaysan emergency obstetrics iyo newborn ka and neonatal resuscitation. Qolka aad shaqo gasho ee shaqada iyo fiilka aad yar gasho waxyaalo fara badan baa ka hor imanaya. Qolka waxaad u baahan tahay, waxaan barigii hore ku dhadhamayn qolkaad ardayga ahayd ayaa marka lagu soo yar celiyay ee trainingkii dib yar lagugu celiyo ku dhadhami doona oo aad kugu dhadhami doona. Waxyaalo ka hor iman jiray ayaa laga yaabaa bisha inaad ka faa'iidaysato. Kolay aad iyo aad ayuu baan waa Ramadaan Kariim hanin ilaahay bisha aad joogaysiinna ka yar faa'iidaysta. Siminaarkani aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waa dee fiilka gooni ee kolkii horena general u qaadateen, aad wax badan ka qaadateen, laakiin maanta aad hoos ugu sii dhaadhacaysaano mar haddii isagiiba focuska la saariyo dee waxa weeye wax aad iyo aad qiimo badan u leh. Siminaarada caynkana adduunka kale qofu lacag buu ku bixiyaa waad ogtihiin, oo lacag baad bixinaysaa si aad khibradaada u kordhiso ayaad u bixinaysaa. Laakiin maanta maadaama halkan la idigu keenay hay-adda idin keentay aad iyo aad bay u mahadsantahay. Wasaaradda Maxamed Aqli, Raya TV, magaalada Burama.